مستقبل ورباهين وحدستا إيه في رسعادة ساحب وحلي يورك مستقبل أهيل جريم kulan waan daawadayaal halkani waa mustaqbal ku soo dhawaada warka kooban qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah ogamiya ahlu sunna oo sheegay in ahlu sunna aysan dhamaan balse kaliya ay siyaasadda ka baxeen waxaad warkeena ku daawan doontaan warbixin ka hadlaysa 11 sano kadib magaalada Buusmareeb oo ay si buuxda gacanta ugu dhigeen sarista ciidamada xoogga dalka kadib markii culbaawdiinka ahlu sunna hubkii iyo ciidankii ay wareejiyeen shacabka degmada Luuq ee gobolka Gedo oo dhigay dibadbax ay ugu soo horjeedeen faragelinta dowladda Kenya ee gobolkaasi iyo Al-Shabaab oo sheegtay in shaqaale ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku jireen magaalada Muqdisho. Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama layr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, isla markaana la jaanqaadi kara dhaqaalahaaga, calaashaan ma jiro base ama meel go'an uu ka bilaawdo qiimaha isticmaalka korontada. Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply. Daawadayaal markana ku soo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan aynu ku bilownay hoggaamiyaha Ahlu Sunna ayaa tilmaamay in Ahlu Sunna aysan dhammaan balse kaliya ay siyaasadda ka baxeen 11 sano kadib magaalada Buusmareeb waxaa si buuxda gacanta ugu dhigay taliska ciidanka xoogga dalka kadib markii culmaawdiinka Ahlu Sunna hubkii iyo ciidankii ay wareejiyeen sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxmuud Maxmed ammaanka guud ee magaalada Buusmareeb ayaa maanta ka gedisan sidii shalay toddobaadyadii hore uu ahaa kadib markii ciidamada dowladda ay guud ahaan la wareegeen ammaanka magaaladaas oo culimaawdiinka Ahlu Sunna gacanta ay ku hayeen fariisinkii ugu weynaa ee culimaawdiinka Ahlu Sunna ay ku jireen madaxda ugu sareysa sida hoggaamiyaha Ahlu Sunna Macallin Maxmuud Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari iyo Saadiq Sheekh Yuusuf Dareed wasiirkii amniga galmudug ayaa waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka Haramcada sidoo kale ammaanka guud ee magaalada ayaa ku soo noqonaya sidii caadiga ahayd ee uu ahaa intuusan dhicin dagaalkii shalay waxaana qoysaska barakacay ay ku soo laabteen magaalada dowladda soomaaliya ayaa sidoo kale la wareegtay ammaanka culimaawdiinka Ahlu Sunna madaxdooda waxaana sidoo kale ay la wareegeen hubkii kala duwanaa oo ay madaxda Ahlu Sunna haysteen iyo ciidamadooda sheekh maxamed shaakir cali xasan oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in mas-uuliyadda amnigooda tii magaalada Buusmareeb iyo mas-uuliyadda hubkooda iyo gaadiidkoodaba ay ku wareejiyeen jeneraal mascuud maxamed warsame oo ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aadna horeyna u ahaa taliyaha ciidamada Ahlu Sunna ka hor intaan la qaramayn waxa uu sheegay ammaanka culimada Ahlu Sunna inay mas-uul uu ka yahay jeneraal mascuud islamarkaana culimadaana loo baylihin amni darro waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaado ayaan rabnaa waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan yacni masalanba barbagaando iyo wax kaleeto mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay hay-ada ayaan u dhiibnay ka bacdina waxa weeye iyada waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida iyada laga rabaa waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanan la rabinin wax maadaama dhib badan aan ka soo marnay maadaama mas-uuliyiintii haddana Ahlu Sunna wal Jamaaca mas-uuliyiintii galmudug madaxi xukuumadda galmudug aan ahay waxa weeye galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa sheekh shaakir markii warbaahinta la hadlayay waxaa garbihiisa fadhiyay macalin maxamuud sheekh ashcari iyo wasiir saadiq dareed kuwaasoo shalay oo dhan ku jiray xarunta injiyo horteeda lagu dagaalamayay sawiro laga soo qaaday xaruntaas waxay muujinayaan burbur xooggan oo xarunta ka muuqda dagaalkii shalay oo dhan socda ayaa keentay in madaafiic kala duwan xarunta lagu garaaco
معلن محمود شي حسن فرح وحوها هو غانك يا شيخ اوغويني علماء الدين قالوا سنه والجماعه وحاو شيغين وسنجرين ان فكرك يا لسنه وكدماده مغالداسي غودهان دلكا بل سكليه فراه كلا بخين سياسه دغل مدوغا wadaadku waxa uu sheegay in culimada aysan dooneyn dagaal balse sida loo loleenayo ay tahay in dagaal uu ka dhaco deegaanada galmudugga waxaan bistoosnay oo garanay inaan u tanaasulno ummada Soomaaliyeed oo aan dibkeeda aanan ka dhiganin arin aan anaguna qayb ka qaadano inaysan noqon ee aan ogolaano oo aan niraahno waxaan dooneyna in si wanaag ah wax loo qaybsado laakiin aan dagaal iyo dhiig la daadiyo wax loo qaybsan in badanna waa ku dhawaaqnay markii aan aragnay inaysan shaqeynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan niri qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah waxaan rabnaa markaa in aan cadeyno halkaan ka cadeyno أهل السنة والجماعة وحنا تنازل كرو معها وعقيدة دن أو إسلام كا لجمان تنازل كرو لكن وح الله وحي كلي أو دن ولجا تنازل كرا مركا وحن جعلي سني لبك مركا أمد كجرتو بل إن سل وقبحو إن لهلو حيالي مؤمنين تو وحي لمديهين هل جرأة أو قفلية يهي جسد كيسو كلي way ogadaadu sida ay ku xanuujinayso ayaa qofka muuminka ah oo walaalka ahna ku xanuujinaya marka xanuunkaasna wada qabanahaya daraadeed ayaa waxaan jecelaysanay dib wax u keenaya inaan ka qayb qaadan arintaas marka sidaas oo ay tahay wax ahlu sunna wal jamaa'a la yiraahdana wax laga tanaasulay iyo wax laga tanaasulayo midna ma ahan labada kun iyo sideedii wixii ka dambeeyay ee culimaadiinku bilaabeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee bartamaha Soomaaliya waxaana Shabaab oo gudaan magaalooyinka waaweyn ee dalka qabsaday loo diiday inay gacanta ku dhigaan dhuusa Mareeb iyo Gurceel oo banaankeeda ee fariisimo waaweyn ku lahaayeen sida Ceelbuur oo isla gobolka Galgaduud ka tirsan 11 sano magaalada dhuusa Mareeb waxaa ka shaqeynaya go'aannada Macallin Maxamuud iyo Sheekh Cabdirasaaq Al-Ash'ari balse markan waa ay dhiibeen oo shacabka dhuusa Mareeb waxaa arintaas fajac ka qaadeen arkeenna go'aanka ay bixiyeen culimaadiinka Ahlusunna wal Jamaa'a Zakariya waxa uu ka mid yahay dhalinta dhuusa Mareeb waxa uu ii sheegay in shacabka magaalada ay la qabsadeen culimada u dagaalantay balse hadda shacabka ay doonayaan in nidaam dowladeed uu ku faafo magaalada sidaa daraaddeed waxay kaloo shacabku dalbanayaan ayuu yidhi in culimada la ixtiraamo oo aan la xilin ama ammaankooda aan la dayicin marka runtii waxaan isleeyahay waqti adag ayay ku soo bixiday deegaanka waqti badan ayay ku soo dagaalantay Al-Shabaab laakiin ma wanaagsana in lala dagaalo wax kasta waxa fiina waxa lagu dhameeyay laakiin alaay tahay hadda hawshu way soo gudbay laakiin waxaan jeclaanahay in la sharafo madaxaan runtii aad u soo shaqeeyay waqti adag iyo juhdi badan soo maray dadka shacabka ee magaalada runtii aad ayay u yaqaanaan raggan hoggaamiyeyaasha ah waqti dheer soo dagaalamayay Shabaab oo ogtahay dhibaatada dadka iyo deegaanka uu ku hayay jiray ama ku hayo hadheer runtii hadda xaalad ku way degan tahay waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aan dib noogu soo laaban qayb ka mid ah hadalladii Macallin Maxamuud maanta jeediyay waxa uu ku muujiyay in wali culimada ay ka shaqeyn doonto dhuusa Mareeb balse sifaalaha ay ku shaqeynayaan ay tahay ilaalinta nabadgelyo siyaasadana ka maran durba shacabku ay ka falceliyeen waxa ka dhacay dhuusa Mareeb oo kuwa qaarkood waxay tilmaamayaan inay tahay waxaan u wanaagsaneyn maqalka halka kuwa kalena fikirkaas ka duwan ay qabaan waxaynu la dhex qaadnay mikrofoonka mustaqbal meeshii laga dagaalami lahaa way in ay ka qayb galaan dad badan oo garsoor ah oo maskaxda iyo caqliga u daji kara oo ayaga marka ay ku noqon karaan dad wanaagsan si aan dagaalna u dhicin waxna u dhicin laakiin hebel lagaadkaadi hebel wax jiray aniga maskaxaan ma aaminsano waxaan aaminsanahay in si guud maslaxada caalamiga galmudug iyo fareeba meesha ay tahay aniga dawladda la taageeraan qaba dawladda saxana qaba runta marka idin sheego waxaan Al-Sunna iyo wadaadka la sheego iska daba wareegaysanahay ma rabnaa anagu sii socdo soo socdo dawladda la taageero har far kale uniform ma dhaqdo sida aniga aaminsanahay waay waxaan aaminsanahay oo kale dawladda dabada ka riixa maamul goboleedka madaxweynaha isku sheega wax madaxweyne la yiraa ma jiraan hal madaxweynaha qabnaa
maamul goboladeeda iska daba wareega madaxweynayaasha sheeganaayo kull madaxooda in la soo dhulka la soo dhigo ayaa qabatay oo madaxyaal suno soo qabatay wadanku sheego oo tuuga ku ciidamisa weey dowlad xamar iyo afgooyinta u dhaxeysa furila wadada furila oo ruus samareeb nabadgelyo ka sameeyaysa aydana waa arin la yaab la weey isku soo wada duwo mar danta dadka gobolada dhaxa u dhashay dowladuna ka shaqeyn meeso aalu sunan ka shaqeyn meen waxay isku haysteen wax aan ahayn danta deegaanka isku haysteen markii horena waxay ku heesiyeen sidaas ay ku heshiyeen kabacdina heshiiskoodii way ku qanci waayeen siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda waxay ku eedeeyeen in xukuumadda ay sameysay xadgudub sidoo kalena shacabkii askar badan ay u geeriyoodeen dano siyaasadeed dartii ma jirto cid ka hadashay khasaarihii shalay oo culimmadiinka ama dowladda ah marka laga tago macalin maxamuud oo u tacsiyeyay dadku ay dhibtu gaartay madaxweyne axmed cabdikaari ee qoorqoor ayuu qorshe u yahay in hadduu la kulmo hoggaanka aalu sunno uu horkacayo ilaaliyana uu yahay jeneraal mascuud taliyihii guutada 15aad horeyna uu ahaa taliyihii ciidanka aalu sunna waljameeca dowladda soomaaliya ayaa loogeen tallaabta ay ka qaadi karto madaxda culimmaudiinka aalu sunna waljameeca waxaana dad badan ay tilmaamayaan in dowladda ay culimmaudiinka ku samayn karto tii ay ku samaysay hogaamiye ku-xigeenkii hore al-shabaab mukhtaar oo cali abu mansuur oo doorashadii koonfur galbeed dowladda ay u soo xirtay يحيى محمود محمد وربانت مستقبل مقدشو وأوماسين يهي وريين يحيى محمود محمد أو وربحين تاسي كدياري أرمها قلمودوغ لين عاكلا أهل سنة والجماعة يوغو دهان قلمودوغ أرمها كوسابسان وحا فلنقين كسميسي وربحين مستقبل تهي سؤاش أغو ريدو عن ربي إنو كويديو وحي تهي أهل السنة والجماعة وإن مدك بدن طبعا سنو كارميني سي قبل هذا دحي قارحان لوسم راب يو دقموين كالو حرير كالالي أما حدود كالالي ودو إسبدل وين أيا كويمت أو ما أنتو حيشاقنيني وريكيين عيدن كي يهوبكي كديب دقال ساعدة قاتيو هالكاسي كدعي محي وقرد لغانت هاي قل مدوك يو شعب كا قبل هذا دحي بسم الله الرحمن الرحيم أرطا وحامل لنا أهل السنة والجماعة maanta awood dumaysay wareejin waxay wareejiyeen sanadkii hore June iyo July 2019 markaas xilligaas ay awood iyo ciidanka iyo sharciyada iyo ay wareejiyeen iyaga oo waliba ka tirsan dawladdi hore dawlad goboladkii hore ee Galmudug maanta marka isbeddelka dhacay wuxuu ahaa isbeddel oo siyaasad ahaan iyaga u fiican laakiin ciidan iyo awood ay ahlu sunna wal jamaa leedahay wuxuu wareegay 2019 June xilligii ra'iisul wasaaruhu tagay meesha la yiraahdo Dhuusamareeb gobolka meelo kamid uu ku soo wareegay sidaas oo kalena intii dambe waxay wareegtay July markaas muxuu ka dhigan yahay haddii la yiraahdo waaqica caadiga ah waxaa loo arkaa inuu yahay isbeddel fiican haduu rabo ha ku yimaado xoog uu ku yimid sida muuqata laba maalin ayaa dagaal socday أهل السنة والجماعة حردي هراء إنجي أي تجنيد ومذا حدا يعيدهم كوجوجين مركز وحي كذي جنته هاي توانيو كوسنو يا أهل السنة والجماعة يذو هويسن وأوت يا سيد له أي هاي ستو كتل نيس ماشى مرنا دولة جبلات قبل مدو يكمل ده هاي مرنا يذا عادي وهيسوق معمول يسي markaas wareejinta ay wareejiyeen waxa laga yaabaa inay aqbaleen wareejinta inay si rasmi ah aqbaleen taasna marka si caadi ah oo indha cadaalada lagu fiiriyo wax ugu badan ee keenay waa cadaadis ugu dambeyntii daawadayaal ala shabaab ayaa sheegtay in magaalada Muqdisho ay ku dileen shaqaale ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya maxamed aweys ali hayno faafahay qodobkan wararka ka imaanaya degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya dabley hubaysan inay dil ka geysteen degmadaasi rag bistoolado ku hubaysan ayaa toogtay nin lagu magacaabo Cabdiwaaxid Maxamuud Yarow oo ka mid ahaa dadka ku nool degmada Dharkiinle Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda dilkaas ayaa waxa ay sheegeen Cabdiwaaxid inuu ka mid ahaa shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya sidaasina ay ku toogteen dilkan ayaa waxa geystay laba wiil oo ka baxsaday goobtii dilka ay ka geysteen waxaana goor dambe halkaasi gaaray ciidamada amaanka Soomaaliya degmada Dharkiinle ayaa muddooyinkii dambe waxa ku soo badanayay falalka amni darada ah ee sida dilalka dhaca moobilka iyo xilliyada habeenkii oo shacabka aysan socon karayn
ciidamada dawladda ayaa degmadaasi maanta waxa ay ka wadaan howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo laguna baadi goob iyo WD dilka geystay. Golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaana wali xaqiijin in shaqaalaha ka tirsan ay dileen Al-Shabaab, xitaa laamaha ammaanka ma aysan ka hadlin arintan. Maxamed Aweys Cali, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku maasintiin daawashada warkeenna. Macluumaadka aan baahinayno waxaad kala socon kartaan raadiyaha 89.7 FM, halka akhristayaasheenna ay nagala socon karaan websaitkeenna mustaqbalradio.net. daawadayaasheennana waxa ay naga daawan karaan baraha internetka aan ku leenahay sida Facebook-ga, YouTube-ka iyo Twitter-ka.